soo dhaweeyd ummadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aad iyo aad ummadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah, soo dhaweeyda, soo dhaweeyda, soo dhaweeyda, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhaweeyda, soo dhaweeyda, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Cabdiraxmaan Ibraahim Muusa Sabreenka boodboode, Sabreenka, soo dhaweeyda, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Aad iyo aad ummadda soomaaliyeed ku reer waqooyiga, soo dhaweeyda, soo dhaweeyda. Insha allah billahi kariim, waa kuwan warbixintii oo idiin qoran oo aan amaan ahayn, lasoo dawarsan, aan been ahayn, aan la masaarifsanayn. Soo dhaweeyda, soo dhaweeyda, aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda soomaaliyeed ku reer waqooyiga, soo dhaweeyda, soo dhaweeyda, soo dhaweeyda. Idin meeyey nin sugayayo heedhe anigoo ku sugay, maxaad ii sugtee? Aad baan idiin salaamayaa. Aad, aad, aad baan idiin salaamayaa. Soo dhaweeyda, soo dhaweeyda, ummadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, aad baan idiin salaamayaa. Aad, soo dhaweeyda, aad baan idiin salaamayaa. Aad, aad baan idiin salaamayaa. Aad, soo dhaweeyda, soo dhaweeyda. Nin xigaaladii ganyo tahay geel ma saanyadee feedhaha hashaan uga guntaday gocorma yeeleen geygiiba waxaa iga hadhay galab carrawtiin. Nin xigaaladii ganyo tahay ganyo geel ma saanyado ee feedhaha hashaan uga guntaday gocorma yeeleene guraase iyo haddaan hara digeed gocay haruu dhaafshay geygiiba waxaa iga hadhay galab carrawtiin. Cod ma jira miya? Cod ma jira miya? Qaar baa yidhi cod ma jire. Naasir Xasan wuxuu leeyahay cod ma jire, may maqashaan, may maqashaan. Daba Xasan oo madhagaha yara cul culay bay u baahan tahay, culay, culay. Sidaasaa ugu foorurtay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soo dhaweeyda, andaliisho, andaliisho, culay bay u baahan tahay, andaliisho, andaliisho. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhanka bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan, waan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifegana maanta wuxuu ku saabsan yahay qodobo dhowr aan noo kala qaadqaadi doono oo aan ugu horreysiinaya shirka inuu bilaabmay. Shirkaasi waa shir badbaado la yidhahda, badbaado qaran weyn. Waa shir aan loo kala kacayn.
وشير لو كلا بدبادنا يدي قيش على كقب طي ترى رويني تتكوضة إن لقى قبطة ودخل وكوران دخل ويس إلا وقي دلك سوقي سنة إلا يدور أي إلا يمان وهي شركات شر لو كلا كعينا ما شركات سيدا أكتهين ويكون سابسين سومالي لان لو دليه وعن مغلي إن على ورابة مركو يمي لعافي ما أطبام التقايو فيتامين دي أيا اللي يغهر دي أتواق الرحضة مقول بيسكو صوحرة ملح داهر قسوري قال يسن لو اسكو عافي ما دلع إن شاء الله بدم الله يكريم مركا ولي يي بورا متو إنا جيبان وحبا وضل حينا محا بورا مكو قوة دبوش مركا قوة الرأي إذنكو إذنكو مديش وقوي قد دكتين وحكوه الشيء بقول شير ما بلا طرفية دون الله رأي وبرورتي دم سوى الشيء نوك علي بدي يعني ايه لما تتكلم قور قويو انقي ايام وحبا وضا لحين مركا انو انقو هشي انو ايه انو كو هشي انو انو امدنا وحلا يالانا انو قونا وحدا وضا يالانو مركا سا بيلا درفية دلو تيك كريا لكن سي حتى انو بان ايه بلا ايه مصاريف سنو دوا لغو عيبو بيه مركا شركا ايام لو كلاكين لما كلاكي كارو shirkaasi waa saddex qodob aan shuruud joojin 13 November aanu madaxweynaha korona khale ciidamada walaal kala baxo waa simple way inta kaliyadi wax kale ku saabsan yahay ma jiro beel walina halkaas taaganta waa inta un wax kale la isku haya ma jiro markaynu taas sameyno yeynu beeli darfeenay u yeelinay inagu ku heshiisa ina ciidamada la kala baxo markaas aan beeli kareno loo yeeriyo laakiin sidan siyaasiyiintu wadaan wax soconaya maaha meeshan salaadiin baa dhistay salaadiin baana ka shaqeynaysa waxaa laga dhisanay idinka ahay shirkuna waa ka bilaabmay ilaahayna waxaanu ka baryaynaa mid khayr qaba oo ummadda Soomaaliland oo dhan u dana in ilaahay ka soo saaro waana ilaahayna waxa soo saaraya way dad xumaad meesha u tagay maaha waa dad dulmi ka dagaalamayo xaq bay ku socdaan taas waa qodob waxa weeye shirka qodobka labaad wuxuu yahay ninkii koran dhaqale bal hadda waxbaan idin sheegaya maanta ciidamuhu ka soo diray Hargeysa waraado iyo wuxuu soo saaray oo soo saaray oo caynkan wuxuu kala soo diray ina taar KRR yuu dib dhoobigiidi siyaasadda uu raaci jiray waxa soo diray oo uu araayo oo ma araayo bas waxaan iswati mushaarka laga gooyay marka nin waliba reerkiisii buu noqonayaa ina taar waxan leh ama ina gumeed noqo ina gumeed ila gabaasba weena gumeed iyo ninkan fiqishinay ama waxaan noqo almayl maxalal noqo halka inta darajada iska dhisa shirka ka qayb galo waxa waxaasi waxaanu yeelayno aqbalayna ma la wadaleeyaan doonayna لكن ساعات هبله ان الناس ساكا قنقنين تاضل صوت تكيكا قنقنين اي هذا يقول طال لاينا دي اهي مركز كاسنا وقت وحا لغو شقي استوى دو بيدا وراعة نما كانت هير قلبين دو بيدا سياسة دو راعة وي يعني اي كريستين وكرالة وعور كرالة وي شركو نساس وصعون ايا ايدا كستوقو كيانانا والله ايديا قربا لغا غفرون ايا بل كورانو waxa laale waxa hayso kuwa bareena keen kuwa galbeedna keen kuwa CNN meel kasta jooga keen ballanka ilaahay cidda qurba lagaaga qaadaya waad garanaysaa maryaalo ilaahay uu aan googo beer idin sheegi maayo caruur yar oo afriyo tumnishan tibjaha bil yunise ayaa ciidamada qaranka in Cali Bakr kaasa wato wuxuu dajiyay yani burco maxay wasaaradda gaadiidka iyo mooyo waxay ahayd ilaahay uu aan googo ina ma yarro tourisita ayaa markay qayraan ila lacag laana bay guranayaan markaa la sameeyay intay gidaarada ku dhuuntaan iyo intay qoriga sirgi saqataan halka midida ka galiyaan iyay ku mudaan markaas uu kaasina qoriga tuuramsay inamada yar qoriga qaataan waa tii kuranku ugu wooga soo dee inaade adigana baashi ba ku furmaysaa inuu garaayno baashi aan isla garaayno wallahi sideedii ku furmaysaa shirkaas wuxuu ku saabsan yahay sidii lagu cadaabi lahaa iyo jahannamadii lagu gelin lahaa wey
aday ku taala meesh waxan kala oo aan xan ku maqla ki awle maska ahaay madaxtooyada u fadhi ayuu silent xagaan wajistaa dal afrikada waxa loo tilmaam nigeria mas'uuliyadda siyaad ba ku dhintay halka sad maraysa corona wani soo gelay labadeen waxina kala qarsooni ma jiraa halkaad u carari lahayd way jabuuti ku qarinaysaa waa lagu tagayo habar aw shaad ciishay yaa kugu dilaysa aad ba ogid Ethiopia aabi ba ku cunaya Sudan ku baxsan mays Kenya ku baxsan mays xagaad socota aday isweydiinaya sirbantaana ku maqlay xan waana diin soo hubsan doona iyadoo clearna wari iskeen doona insha Allah bismillah kareem marka si kasta oo aad ciidan u keerto burca way ka qaadaysaa walla ciidad isku diraysaana ma jirto cid isku dhacaysaana ma jirto xabadoodu waxay ku foorartaa aad ba ogid xabada burca meesha ku socoto aad ba waad ogtahay ama sac muraad meelaha ka ciyo abiina maxkamada fadhi jira maxaan muraadkaaga aan ku qumiye aan ku dhaarte wax yar isii yaa asalkiisii baynu aragnay asalkiisii abihi baynu aragnay maxkamada fadhi jiray siyaad baray mid kale kan cali dulduul la yaayna madayar lagu hayo 14 ka kiis muraad walaashi baa dhashay bal calaamada reerka ka iftay muraadu ki irantoodu dhashay yaa awowyadii haysta ma yahooyada cid ay dad ee hooyadiina dee waa muraad walaashay oo reer bini ayaydiina reer xuseen bay hooyadii dhashay saac muraadna halkan u kaxeeya dhibaatadana haysata waa taa ilaa imika haddii walaalkay meel ku fooraro waa inaan ka cararaa ama inaan tagay ku fooraro ama qof laygu aanaynayaa dee male 14 kiis baa lagu haystaa marka koranka waxaan leeyahay ciidan kasta aad keento wallahi way ka qaadayaan quriye iyagana ciidamadoodii baa diyaaraba bedweynta hindiya ciidamadoodu waa from xagee waa ilaa iyo awaare ilaa iyo maxaan ku dhahay galbeedka Senegal ayay yaalin ciidamadoodu kala joogaan taasi waa qodobo markaa eeg inuu fulayahay waxa idin cadaynaysa ma nin baa kamarad ka duuba ciidan uu soo dirayo ma maqli jirtee markay yaraydeen mid baad istiraysaa lumka saad garaacaysaa lumka soonaya isiisu halkan uu buru qaadanaya dhagax buu qaadanaya wax kaluu soo qaadanaya wax kaluu fulay wax ka qoraya badan baa la yaa fulay wax ka qoraya badan ninka fulaygay uu nin ka qoraya badani ma jiro koranki waxay kaga dhigtay inuu bal eega inta isla soo taso taani isla soo sawiro ma baasta la cunaya soo kan dowlad halkan wari gaalisanay wallahi oo billahi 10 inaan oo dowlad wato yaa rigaba ku filan baasta la karinaya de ciidamada baasta la karinaya ilay baasta yaa ka yaraa maxkamada isla soo sawirtay weyni sugnahay bal xanuunka ku haya iyo wax iska celinta ku haysa ciidamadana waa ciidamo la wada leeyahay reer wadnana ina gurigiisa iyo adeerkii ku ridimaaya xabad waad ogtee kuwiina unbaa kaar ubaxaya walaalaynayaa shuf waxaan kaa hor taagnay hagaana soo jo bal ka war bal ilaahay baan kugu dheeriyey koran dhaqalo ka war inama yarro waaraada saaran iyo calamadiya oo gaajiya haraad u baktiyaya yaad burca keenaysa burcaba way iska omanta way laqayaan iyagay karsanayaanba macsuumadahaba iyagaasay hilibkoodaasi cunayaanba wallaahi inay tii berbera iyaga ka baari marka waxaan ku leeyahay fulaynimadu waa wixii burca waa tii bulab buruufta kuu gelisay ee tuurta aad mooysay rt inaad xambaarsan tahay rt tuurta dee adigii arkay marka waxaan ku leeyahay ciidan kastaa soo dirto wallaahi nijaas iyo wasaq baa laga dhigaya ilaahay baan ku dhaartay quriyaha burco yaala yaa ku filan afar hoobiya ku filan iyagii awowgood waynu waad xasuusataa marya alool ila wasiirkii arrimaha gudaha lahaydee
xabada hoobiyaha galxis ka soo rido burco inaanay weligeedba cidla dhicin fargeeto lagu ururin jiray hilbahooda waa wallaahi waa wallaahi intaas oo boqol oo tignika inay ka qabsadeen adiguna dixda burco isku haastay dadku waa dadkii dee dadku waa dadkii marka waxaan ku leeyahay shirkan ilaahay waxaan ka baryaynaa khayr iyo barako ummaddaas ku walaalowdo waayo anagu waanu ognahay waxay soo saarayaan dulmi unbaa laga dagaalamaya meeshan cadaalad darro unbaa laga dagaalamaya oo laga shiraya si cadaalad loo helo un waa intaa keliya ee ciddii wax kale ku bedelaysaay ama siyaasadaynaysaay ama fiqishiniyo aday ku taalla taasi waa qodob qodobka labaad wuxuu yahay nimankii kulmiye sheeganayay inankii yaraa tuugahaya soomaali ee iskuulkeenii jermani qaatay ayaa burcaydu la jooga burcoy inankii yaraa ee ahaa abiskuul ee aan innagaba ahayn ee iskuulkii jermani jigjiga yar ka dhisay ayaa burcaydin la jooga oo sac muraad iyo noocaa la jooga egeg hadda kuwa gurigiisii waa reer beniin reer xuseen dhalay waa native dhalay wey native dhalay wey waa ninkii iskuulkii jermani qaatay ayuu soo dhoweynaya ee guryahooda ka dhistay noocaasaa lagu shaqaysanaya waayo aabihiina maxkamaduhu iska fadhii jiray oo dadku been ugu dheeran jiray muraadkaaga ku qumiyo waa ninkii dee markuu ka degayay laba iyo afar iyo soddon cali biniina oo qaar turkiga joogaan qaar ingiriiska joogaan dowladda hoose lacag ka qaadan jiray haa jaarse iyaba loo kala garan waayo akishey waxaynaan garanayn dee jabaan iyo kuuriyaan iyo waxaasaa lagu sheegi jiray marka waxaan leeyahay somaalo munaafaq dhalay oo eeya oo baastarabaata waa ninkii aamina weris ugu mahmahabay nebi yuusuf intay xaal u qabsan lahaayeen war maxaa naagta iyada maadaa dhegadeeyey waa ninkii nebi yuusuf ugu mahmahay ee uu yidhi naagta siilaanyo way ikufsata oo dhabarka iga markii dee nebi yuusuf ay naagtii boqoradu boqorku qabay ay tiri way ikufsada ee garta la qaaday loo geeya xaakinka khamiiska haduu xagga hore ka jeexan yahay ina isagaa kufsanayay xagga dambena iyada bal dhabarkeega iyaga bu yihi way kufsanaysay ka warrama kiibay idinla jooga bal damiirka sidu idinka dhinta eega xabadu waa ina halka kaga dhufataan bay markaasaad sac muraado caarkiina iyo naagihiina ragga caayayay aad sacbada haysataa waayo aabbahaabaan aqaani oo awowgaabaan aqaani oo awowgaana matalin ayeeyadaana matalin awowgaagii lixdanaana ma tegin waxaad weligiinba ahaydeen hanba dad cuna oo ku shaqeeya dulmi waa ninka yidhi waxaan bartay sharciga shareecada waxaasaa shareeca wariya mataasaa shareeca sac muraado ninkii caayayay dumarkiin inaad soo gashoo tiraado caynkan iyo caynkan taasina waa xusbigii qoomalood oo burco lagula wareegayo inankii yaraa ciduu yahay aan la garanayn ee dee ah mastaran maynka ina biixi waa lagu kala reebay inuu la shaqeeyo ilaa inta gud ka gelayo mushahar ruus ka qaata isagaa la taliya kiibaa burco jooga waa daawanaysa marka waxaan idin leeyahay saak xusbiga qoomalood iyo ciddii wadata iyo sac muraad iyo ciddii cidayba waa inaa aakhiro u dirtaa aakhiro waa inaa u dirtaa midda kalean idiin sheegaya ninkii cali hambe hooyadii riya raaci jirtay isagana inan yaroo aadan madoobaa buu ka dhigay maareeyaha talomiyaaen biyaha bil walba $10,000 buu ku qaataa kii raba nala soo hadlay aadan madoobe anaa meesha igu joogtaa buu anigaad meesha igu joogteen $10,000 oo meel allaale meel uu ka keenaya aan jinadii ummadda laga guraya ayuu ka qaataa kiira waa cali hambo ninkii hooyadii riya raaci jirtay waxaa doonaya inay dadka u taliyaan aabihiina dhoobiga ahaa bal waxayna haystaa habar jeclohe dhibaatadayna haysataa iyo fiqishini ololeynaya kaha kulmiyay waxaasayna haysta dee marka waxaan leeyahay xusbiga qoomalood ha laga soo saaro meesha xusbiga qoomalood ha laga soo saaro hala soo eriyado ee ninkaa soomaale ee baastarkaa ee cid uu yahay aynaan garanayn
ee ku maahmaahayay nebi Yuusuf inay kufsanaysay naagtii siilay, iyo awowgiiba waynay disheen, iyo awowgiiba waynay disheen. Taasina waa taa, ciidamaduna waa kuwa inanka yar ee uniform sita ee burca loo soo diro waxaan ballan ugu qaaday snaiberka inaan fasaxo badbaado qaran. Haddii adiga awowgaaba halkaa laga togan waayo anigay qabso, adiga iyo awowga haddii la toogan waayo anigay qabso, kaa xuna ina taara meydkiisiibaa yaala burco. Wax badan ay dad masaakiina u daadatee, bal sida lagugu daatay eeg adiga hadaba, adiga iyo awowgaaba iyo kii istijada sidii halkan la maro eeg. Taasina waa taa. Midda kale, shirqoolkii iyo dilkii ka dhacay darara weynaan idin daliilinaya saaka. Waxa dhacay, waxaa jiray 25 baha biciida iyo 25 Sacad Yuunis oo nabadgelyada ka shaqeynayay oo loo doortay reeraha inay kala ilaaliyaan. 50 nin bay ahaayeen, 25 iyo 25. Haddaad dhegaysta, raggii baa la xidhxidha oo ina gaafadhi ina kaahin iyo ina sulub iyo obereshina ku soo ogeen, raggii baa la kala jijibiyey. Nin aabihii dagaaladii lagu dilay yaa ina gaafaadhin laftigiisa qoriga usoo yimi, ina gaafaadhi yaa qoriga usoo yimi. Bara saab kula shirqool ku dhiga ogaada, ninkiina waa lagu daba jiraa ogaada. Saasuu ku dhacay arrinku hadaba, shee waxa uu ku dhacay arrinku hadaba waa sidaa aydaan ogeyn ee laydinka qarinaya ee insaydkiina laga soo warramay. 25 iyo 25 nabadgelyada ka shaqeynaya reeraha oo loo doorto, 50 nin baa la dhexgala, qaar waa la xidhxidha oo waliba bahuhu u badnaadeen godkaa lagu wada hubsado. Kuwii kalena niman baa lagu soo diray biciidaha iyo niman kale oo Sacad Yuunis oo ninkan maxaa la yaadaa isheeg Bukhaari iyo muxuu ahaa Albani iyo ay wataan. Nimankii saasaa loo baabiyey. Markii nimankii la baabiyey ayaa ina gaafaadhi iyo bara saabka ayaa qoriga soo iibiyey, soo diray, waxay dhahdeen sidaa yeel iyaga cidaan hayno u dhiman maayaan ogaade. Halkaasay marisaa baasho, halkaasay maraysaa, saasay sheekadu u dhacday. Waana lagu daba jiraa, waana la keenayaa, insha allahu bidnillaahi kari isagaana qiran doono nimankii waday. Taasina waa taasoo waxa weeyaan shirqoolkii iyo dilkii qosraysanaa ee maamulka kuran ka dambeeyey ee loo soo adeegsaday nimanka reer sanaaga ah ee saas u dhacay. Waayahay waxaa timi ninkii Jaamac Muuse Jaamac ee gudoomiye qoomalood ilawan daba soconaay anugu East London buu ka degay. East London yuu ka degay. East London markuu ka degay meel la yidhaahdo waxa la yidhaahdaa waa qaybta Somali festival ayuu ka degay London. Waa buugii Hadraawi halkii oo buugii Hadraawi buu lacag ku doonanaya ninkii. Hadda waa Somali, maa Somaliland festival, wuxuu tegay Somali xaggana Somaliland buu ka ololaya. Mid baan se idiin sheegayaa maanta, nimankiina arrimaha gudaha joogo gudaha, beentan iyo propagandahan hargeysa lagu sameeya ha maqlina. Wax Somaliland la yaad dibadda kama jirto, been idiin sheegi maayo, dibadda kama jirto. Addis Ababa iska daa meel kale, Addis Ababa waxay jirtaa jaaliyadda Soomaaliyeed, warqadaha la sameysta waa yeerli, maaha safaaradda inay jaaliyadda Soomaaliyeed yihiin. Kuwa warqada loo sameyn waayo wareegaalaysanaya oo isaaqa yaan ugu tegin tuwanigii oo loo diiday in warqada loo sameeyo dee meelaha ka nacnacleeya. Waa nimankan maxay warqadaha ugu sameyn weyday maahuul mama, warma hooyadaabaa la Soomaaliya kalbiyo kala ku dhaa sameyn kala u sameeyey wanu sameeyey waye mana doodi karaan. Waxay leeyihiinna garan maayaan, waxay cid la leeyihiinna garan maayaan.
marka Yurub iyo North America Soomaali baa lagu shaqaysta doon baa la wada saaray doon propaganda hargeysa wallahi ma shaqeeyo marka ninkii qoomalood ee hay'adda dhaqanka haystay iyo hay'adda dhaqanka xamar isku xidhan yihiin qoomaloodadu Kenya laga xukuma maanta wuxuu maraya Hadraawi kuraasidiisi inuu mashruuc ka dhigto ninkii qoomalood ninkii dhaqanka ugu waay iyo dadnimada magacayagu soo ceebanaya waxaan se la yaabanahay kuwan anagee duliyaasha ee islanda jooga in magacii Hadraawi sida loo isticmaalayo farfadhiya inuu qoomaloodi ku adeegsanayo ayaan la yaabanahay anigu lama yaabani qoomalood iyo ninkan gudoomiyaha qoomalood mashruucii ugu weynaa kaniisadihiina uu galay mashruucii kasoo qaadanaya waayo ninkani qoomalood iyo masiixida unbuu inagu faafinaya daraato wuxuu ka yimid wiigii hore talyaaniga oo alaabtu keenay waa anigii idin sheegayay dhallinyaradu shiriyey iyo siduu u shiriyey iyo wuxuu ka shirinayay iyo wixii dhan anigii idin sheegay maantana isla dhan buu kasoo qaadaya mashruucii kaniisadii qoomalood maga bal magacayga sidoo baalmalayay kuwan annaga ee calaama alla ka ifi ee habar jeclo ee Hadraawi magaciisa sidaa lagu ciyaaraya ee jooga kuwa waadeer ruma u yahay jooga walaalkii dhalay magacoodina saasaa loo baabinaya oo waxa lagu nin baa ku shaqeysanaya qoomalooda been idin sheegi maayo ilmahu rawalan walbaa jooga oo kuwa adeerka inaadeer ruma u yahay baa jooga oo kuwa ilmadeerka ruma yihiin baa jooga hadda waa ilmadeeradii isaga ruma yaa jooga marka maanta wuxuu marayaa jaamac muuse jaamac inuu ku shaqaysto buugii Hadraawi halkaasaa maraysaa oo buugii Hadraawina bidix laga dhigo inagoo arkayna marka waxaan leeyahay nimankiina is london jooga reer warsame siciidow kaxaysta dadkiinoo ninkaa dile alla nacdal ilaahay ku salim maanta in lagu shaqaysto buugii Hadraawi waa nacalatullah caleg oo qoomalood ku shaqaysto dhibaatadan haystaa waa taa marka waxaan leeyahay ninkaa la yidhaahdo jaamac muuse jaamac wixii qarmuun iyo ku daafada dunida ka socday buu wadaa dhinac inoo dhaafay ma jirto dhinac allaale dhinac inoo meel inoo bed qabta manigu ma garanayo nimayo islaam gaashaate bartaas sheekh isxaaq soo qoranaysa nimcabbino isbin sheekh isxaaq waa beenaale hadda waa nin wakii yaray tanalada madow ordi jiray wakii tanalada madow ordi jiray qan jiray wajigiis nasaa tayuub lahaa nimcu soo qaadanaya waryaad u sheekaynaysa qoraalkaanu garanayna anagu ya marka waxaan leeyahay nimayo aan idin sheegayaa saak haddii magacayagaa la dhigi waayo oo buuggayagaa lagu shaqaysanaya la deyn waayo oo aad qoomalood nala soo doonateen maanta wixii meeshaa ka dhaca imikaba jaamac muuse jaamacow wixii kugu dhaca aniga shaqadayda maahaygu ilmahu raad joogana waxaan leeyahay iyo reer warsame siciidow maanta waxaa la maraya buuggii Hadraawi nin qoomalooda inuu ka dhigto mashruuc in maanta buuggii Hadraawi qoomalood laga tirlo laisku sawiro oo mashruuc lagu soo qaato kaniisada ah iyo mashruuc qoomalooda Hargeysana dib loogu celiyo way Hargeysa iyo berbere gacanta ku haya ilmaxaaraanka ilmaxaaraan ku dhala sheekh ka hadlayaa ma jiro dadkii buushu u qubay inamada iyo raawa wada bidix baaba iyo rugmi taasina waa taaso waa jaamac muuse jaamac iyo nacdashan uu la wareegayo waxa kale oo jira laba xildhibaan oo in Cabiib iyo nin kaloo xamer tegay East London iyaguna la soo caayay oo iyaguna ka qayb galay malaa waxaan idin sheegayaa nimanyow aan taana idinku soo celiyo wax Somaliland la yidhaahdaa kama shaqayso North America iyo Yurub community-ga Soomaaliyeed baa la isugu tagaa 900 community bay halkan ka furay
wax ka soconaya ma jiro communityga Soomaaliyeed un baa la tagaa ilmaad raya maxaa bi ninkii BK la oran jiray maxaa fanka ka saaray England London taasuu tagay wax waa la wada heesaa waxba waa iska Soomaali wuu yaaba hanti qaran waa ku yoolan jiray kii yaraaba yaabay ashhadu laa ilaaha illallah washhadu anna muhammadan rasuulullah fankii waa ka baxa maganaysa waraxay tanalow tanal naga fadhiiso gaalkii ku qabay qabo ee jaacmise jaacma la taabtay oka way dadka ku shaqaysa lagu keenay wey dhibataaseena haysta marka waxaan leeyahay saaka waxaan leeyahay maanta waxay maraysaa halkii ugu dambeysay bay maraysaa badbaado shacab baa loo baahan yahay saan dhigeena isku quban ma waxaynu sugnaa oo daawanaa oo u fadhinaa shir qaran oo nabadgelyo ah dadkii qabanayay si aan dhigu quban markiiba la daba maray si laba reerood la isugu dhufto oo haydmaankii la dilay ma garanaysaa ma waxaasaynu daawanaa dib isugnaa la sugi maayo midda kale aan idiin sheegaya shirkani shan cashuur soconaya 13 November aniga de weligeyba madaxweyney mahan 13 November 2019 dowlad kumeel gaadha la dhisaya dowlad kumeel gaadha ayaa la dhisaya oo la wada leeyahay ogaada ciidamada canshuurta salaadintuna way soo imanaynaa markaa wax la wada leeyahay yaala sameyn halka lagu sameynaya ogaada la wada leeyahay soo garan maysaa taasina waa taa midda kale waxaan arkay reer berbere oo dufkada iyo cabaadaya ma markay wasiisiday yay weerxisay reeraha haddaba laguma wiirsado qof waqtigu tamaatiyey reeraha warkood helay buu yidhahday erkay markuu riya eryaryay waa nagaaba wadaniilo waxay saadan mooyaane wuxuun laguma sheegayn adigana warkaa helay xogogaalku warisay way waalantay mooye warsankaama sheegayn markii dekadii garacad la furay ee sol iyo sanaag iyo tog dheer aanu jahaynay dekadeen waa sidan waa caynkan xeerto /23 dhaxalkii ina cigaal ciqaabta gobolada inta jeer aan idin la hadlay macsusata 400 iyo 430 wadaa noo furnaada unay reer bari